wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka xigeenka wasaaradda garsoorka iyo dastuur ayaa kulan looga hadlay amniga iyo wacyigelinta bulshada waxa ay la qaateen maamulka degmada Waaberi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa sida shacabka ku dhaqan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ay kaga qayb qaadan lahaayeen amniga nadaafadda horumarada degmada iyo la shaqeynta hay'adaha amniga dalka gudoomiyaha degmada Waaberi Axmed Mayre Makaraan oo kulanka ka hadlay ayaa ugu horeen mas'uuliyiintii uu la kulmay kaga warbixiyay xaaladaha degmada isaga oo sheegay in degmada amaankeedu aad u wanaagsan yahay waxa weynantaasi ku dareen shacabka ku dhaqan degmada looga baahan yahay inay la shaqeeyaan hay'adaha amaanka dalka ayna soo sheegaan qaswadayaasha naflacaariga ee Al-Shabaab ee daadin iyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee dadka filay reer Waaberi inay dad taas u xamaasad badan yihiin marka waxaan rabnaa inay baasha xamaasadaysan ku ekaan oo waxqabad iyo ficil la muujiyo baasha ficil ay joogtaa marka waxqabada loo baahan yahay waxaa kulay maaragtay barnaamijyada iyo sida ugu badan hadda doono madaxda qaranka oo noo timid ama maaragtay degmada Waaberi maaragtay barnaamijyada iyo howlaha inay kala qayb qaadato rabto sida wixii maaragtay loo baahan yahay hoodan marka aniga hadalkay wuxuu ku ekaa soo dhaweyn inaan ku soo dhaweyno hadduu la yiraahdo xildhibaan cabdicasiis isxaaq mursal oo kulanka ka hadlay ayaa shacabka iyo maamulka degmada Waaberi ku ammaanay siday u hagaajiyeen bilicda degmada waxa uuna ku dhiirigeliyay shacabka degmada inay si dhow ula shaqeeyaan hay'adaha ammaanka dalka ujeeddada maanta aan u imaanay mid ay golaha wasiirada go'aan ay ku soo gaareen iyo golaha xildhibaanada in ay ka wada shaqeeyaan deegaanada degmooyinka gobolka uu hadda ka kooban yahay si laysku wacyigeliyo layskuna wacyigeliyo isku meel loogu soo jeesto barnaamijka dowladda maanta ay wado oo ah dib u xoreynta dalka Soomaaliya waxayna ka bilaabanaysaa gobolka Banaadir caasimadda Muqdisho gaar ahaan degmooyinkiisa haddaba waxaan leeyahay galabtu waa galabtii ugu horeysay isbarasho inaan idin imaano degmada aan soo boqono oo annaga wasiirkeenana horgaaminayo iyo wasiir waxyeenkii aniga xildhibaanka ah inaan degmada gudoomiyaha iyo shacabkiisaba aan soo booqono dhammaan dadweynaha degmada ku dhaqan inaan soo booqono aan u imaanay galabta wasiir ku xigeenka garsoorka iyo dastuurka Cabdullaahi Bilal Nuur ayaa maamulka degmada Waaberi ugu baaqay inay sii wadaan ololaha degmada sida dayactirada lagu sameynayo wadooyinka degmada iyo xaqiijinta ammaanka oo dadka ku dhaqan degmadaasi muhiim u ah runtiina waxaanu sidnaa waxa weeye waa la tartamayaa waxa loo tartamayaa dhinaca nabadda in ay nabad noqoto baa loo tartamayaa sidaa la socotaan innaga haddaan nahay reer Waaberi ama Soomaali wax Soomaali ka yar inaba deeqdo Soomaali wax ka hooseeya uma baahnin waxa la nabadaynayaa waa caasimadii Soomaaliya waa magaalo madaxdii Soomaaliya waa maskaxdii Soomaaliya Muqdisho waxaan rabnaa anagu waxaanu isu haysanaa rag aad u nasiib badan inaanu nahay golaha wasiirada dhexdooda waa lagu tartamayaa nin walba meeshuu aaday baa lagu tartamayaa waxaan rajaynaynaa in nabadda inaad nabadda qayb weyn ka qaadataan Mudane Saciid Jaamac Qorsheel wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada oo hadal dheer ka jeediyay kulanka ayaa dhalinyarada degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ugu baaqay inay xooga saaraan isboortiga maadaama isagu ahaa sida uu sheegay macalin hore oo dhinaca ciyaaraha ah tartan baa jira tartanku waa dhinaca kasta amniga ka koo ah nadaafadda ku xigta bilicda ku xigta isboortiga ku xiga waxyaalo badan maadaama lay tirinayo dhinaca sportska aan wax ka aqaano aadna maaragtay xiriirkii maalubkeeda Soomaaliyeed ragga Waaberi deganaa Asad Ismaaciil oo Waaberi intaa ku leekaaday Asad waa raggan qaranka islahaan jirnay qaranka Soomaaliyeed baa sportka ilaa carruurdeed ilaa hadda xistaa Soomaaliyeed ugu dambeyntii mas-uuliyiintii kulanka kala duwan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Waaberi iyo maamulka degmadaasi ayaa kormeerro ku tagay xaafadaha kala duwan ee degmada Waaberi iyagoo u kurgalaya xaaladaha ammaanka ganacsiga iyo sidoo kale nadaafadda ka jirta degmadaasi waxayna tani qayb ka tahay kormeerka mas-uuliyiinta heerka wasiir ah ay ku tagayaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir Mustafa Maxamed Xiire Telefishinka Qaranka Soomaaliya magaalada Muqdisho